waxaan wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan ku soo dhawaada warka t v ga soo mariyay suxuun idin kaga imaanaya xarunta t v ga oo ku leeyahay magaalada muqdisho warka waxaa halkan idinkaga tabinaysa anigu afraxii maxamuud yuusuf qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa sheegtay in 15 ruux oo looga shekisan yahay caabuqa covid 19 lagu hayo isbitaalka martini ee magaalada muqdisho wafd oo hogaaminaya garaad mukhtaar garaad cali ayaa lagu soo dhaweeyay degmada kalabeedh ee koonfurta gobolka sool mid ka mid a beelaha soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada muqdisho ayaa dowladda soomaaliya ku eedeysay in ay faragelin ku hayso arrimaha jubbaland qaar ka mid a culimo oo diinka soomaaliyeed gaar ahaan kuwooda ku nool magaalada muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen amarkii dhowaan ka soo baxay wasaaradda awqaafta arrimaha diinta ee xukuumadda soomaaliya akhbaaraadka dibaddana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan laba ruux ayaa geeriyootay halka kuwo kalena uu dhaawac ka soo gaaray kadib duqeyn ka dhacday dalka liibiya tirada dadka u dhimanaya caabuqa covid 19 ee dalka talyaaniga ayaa sii kordhaya qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka waxaa halkan idinkaga tabinaysa anigo farxiin maxamuud yuusuf